kahiye in anaga sideen hore markii hore baaqeen uu ahaa in caasimada ay noqoto nadiif aan ka bilaawnay nadaafad aan u taaganahay har iyo haween sida caasimadan ay u noqon lahayd wax caasimada gobolka Banaadir waxay ahaan jirtaa caasimadaha ugu nadiifka badan uguna quruxda badan ee wadamada Afrika saan hore u sheegnay inaan nadaafada kordhino degmo walba waxay u taagan tahay inay nadaafada degmadeeda ay qayb ka qaadato caawa labada degmo waa Bari iyo Xamar Jajabsa u jeediin wadada Afisiyooni wadada Maka Al-Mukarrama wadada Jeneraal Kaahiye dhammaan waxaa ka socda nadaafad campaign xoog leh campaign-kaasi oo anaga maamulka gobolka Banaadir iyo degmada iyo waaxda nadaafada dawladdu iskaashaneen mar kastana waxaan u taaganahay inaan nadaafadii gobolka Banaadir aan dib u soo celino inay horumarkii ay lahayd caasimada ee sidee ahaan jirtay aan ku soo celino degmooyinka dhammaan ee gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa inay degmooyinkii sidii lagu wada balamay in nadaafadii dib loo soo celiyo in nadaafadii degmada kasta ee lahaan jirtay inay dib u soo nooleyso bulshada ku nool gobolka Banaadir dhammaan waxaan u sheegaynaa inay gacan naga siiyaan hadaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinkii oo iskaashanayo inay bulshadan ay qaybtooda ka qaataan ee nala shaqeeyaan bulshada caasimada idinka iska leh Soomaaliya iyo caasimada idinka iska leh markastana waxaan idin leenahay idinkama meerni inaan nala shaqeeysaan ganacsatadan waxaan u sheegaynaa iyagana inay xaqooda qaataan waajibaadkooda ay gutaan dukaankooda hortiisa hadaan hadda u nadiifin bari inuu sidiisa uu ku soo noqonin oo ku dadaalaa nadaafadda nadaafadda waa iimaanka barkiisa qof kastoo muslim ah nadaafadda uu u baahan yahay caafimaadka ku jiro ajiraan laga helaa xataa haddii laamigu wax yaalo ama goob wax yaalo haddii qofka aad qaado rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ajir ku jiro ajirkaasi xasanaadkaas inaan wada raadino iyadoo xaq tahayna waddankeena inaan nadiifsino ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay gacan nagu siiya sidaan caasimadeena u nadiifsan laheen sidaan horumar u gaari laheen caasimadda waa inay noqotaa caasimadda Soomaaliya tii ugu qaalisaneed adduunka marka waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo qamistan ay tahay maalinta caleemisaarkiisa inaan sii laba jibaarno nadaafadda annagana aan sii kordhino maadaama caleemisaarka guddoomiyaha iyo soo dhaweyntiisii aan qayb ka qaadan haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Jiriiriso dhammaan waxaan u taaganahay horumarka caasimada gobolka Banaadir idinkoo saxaafadda aan waa ka warheysiin hoosha aan hayno idinkana waxaan idin leeyahay wacyigelinta iyo saxaafadda waxaan ka codsanaynaa inay ummadda u wacyigeliyaan ee nagu caawiyaan wacyigelinta ee Soomaalida ay u wacyigeliyaan ee u sheegaan nadaafadda wuxuu yahay qaybta ee saxaafadda.